shirkad di baaritaanka sameysay oo seismic la yidhaahdo ama badda eegtay inay ku jiraan petrol oo maareeyay baaritaanka badda sameysay, shirkadu waxay yidhaahdaa Spectrum, dadka iskale waa Norway, shirkad Norwegian weeyaan. Xasan Sheekh xukuumadiisii petrolka Soomaaliya company-ga la dhaho Soma Oil buu siiyey dadka oo dhan. Runtii waa wax aada uga yaabiyay bay ahayd shirkad taariikh iyo history iyo inay wax qodi iyo saliid ma jirin. Waxaa xoogeeda la shirkada nin Ruusha oo nimanka afka Greece iyo oligarchs, nimanka waaweyn oo xoolihii Ruushka dhacay oo billionaireska. Marka shirkada wadankeena Soma Oil la yidhaaho, xoogeeda ninka iskale waa nin Ruusha weeyaan, nin ahaan jiray xisbiga maaragtay la yaqaano conservative party-ga ama xisbiga jamhuuriga ee wadanka jamhuuriga maaha, waa conservative party-ga la yiraahdo wadanka Ingiriis, oo David Cameron ninka la yiraahdo uu ka ahaa Prime Minister, ninkii ka horreeyo la yiraahdo Michael Howard oo markaa siyaasadda ku guu maaragtay ka baxay oo banaanka uga baxay si loo naas nuujiyo, wuxuu ka mid yahay qayb buu ku leeyahay Soma Oil iyo ninka Ruushka Xasan Cali Khayrana. 2% baa laga siiyey oo ah ninka Soomaaliyeed oo markaa intuu xukuumadda Xasan Sheekh uu ku lahaa. Marka weli shirkadaas weeyaan shirkada hadda wadankan petrolkeena la xaraashiyo, shirkada weli iska haysata waata wax dheefo Soomaaliya loo shirkada waaweyn oo dunida jira oo tartan doonayay oo la ku khabir maarag khibrad kule iyo waxaasoo dhan lama marin. Waa waxyaalaha nasiib darada oo wadankeenu madaxdii markaa joogtaaba khayraadkii wuxuu wadanku lahaa si fudud oo sahlan dad aanan waxba bixin maarag loo siiyo. Norway weligeed waa daba socotay arintaa ku saabsan maaragtay baddeen iyo waxa ku jira, laakiin hadda waxay rabaan in magdhow loo siiyo sidaan anigu hadda ku fahmay aan aad uga warqabo. Waxay ku kacday 64 million beheed baaritaankii markabkii maraya xeebta oo eegayay inuu petrol ku jiro. Marka waxay dhaheen dowladda Soomaalidu waan ognahay inayna lacag haysan, marka magdhow waa in loo siiyaabay dhaheen 12 xirmo oo 206 xirmo ahayn markii ku ilaa Ras Kamboni ilaa Gurcaal. Marka 216-12kaanana ku ka doorano aan ka xulano waa nimankii hadda sameeyey baaritaanku xogta hayay sirtahay 12kan xulano anaku baa magdhow u qaadananaa bay yidhaahdeen 64 million ma rabno magdhow, taas aan u qaadanana. Lacagta markii la eegay waxay gaadhaysaa trillion oo ah 1 bilyan bay gaadhaysaa ceelashaas oo keliya waxa ku jira. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey oo Xasan Sheekh xukuumadiisii waa u approve waa u ogolaatay in shirkada Spectrum la yiraahdo in la siiyo 12 ceel, waxayna badbaadiyey urur la yiraahdo FGC oo u taagan Financial Governance Committee, waa guddiga maamulka dhaqaa maaliyadda oo ka kooban xubin ka yihiin Bangiga Dunida, shirkada la yiraahdo IMF-ta, European Union-ka, African Development Bank, laakiin shir guddoon waxa waa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Ururka waxaa loo sameeyey maadaama Soomaaliya musuqmaasuq aada u badan u baahiyay oo maaragtay uga jiray beesha caalamku uga aamini weyday in dowladda Soomaaliyeed ay si maaragtay hufan contracts-ka waaweyn waxa la galo dhan ay maaragtay u qiimeyn karaan. Marka sidaasaa loo sameeyey ururka. Marka ururkaasaa diiday, ururkaasaa yiri 12kan ceel oo la siiyey, 12kan xirmo la siiyey Spectrum iyo Soma Oil waa boob khayraadkii Soomaaliya la boobayo. Ururkaasi awood ma leh laakiin tal u leeyahay, waxa la yidhaahdaa advisory committee baa la yidhaahdaa. Wuxuu hadalkooda culays u leeyahay, waa tala un bay bixiyaan. Waxa weeyaan beelihii wadamadii ugu waaweynaa oo lacagta bixinaya dunida baa ku jira. Marka dowladdeenu maadaama ina lacag haysanin oo iyo ku dhaqaalahooda aan aad ugu xidhanahay, ururkaasi taladay soo jeediyaan dowladdu kama hor imaan karto, waxay yidhaahaan waa inaa sidaa yeeshaan. Marka haddaan hadalkayga kuu soo koobo, waxayna badbaadiyey ururkaa la sameeyey oo anigu markii dambe aan hadda xukuumadda ku jiray guddiga dhaqaalaha aan xubin ka ahaa markii aan ku jiray guddiga 18kii bilood dowladda ku jirnay. marar badan waxay ku faanaan musuqmaasuq aan la dagaalamayn. Arrimahan aad ka sheekeynaysaana waa tabcan waa disaster baa la dhihi karaa, ama halis
mustaqbalka jiilal dambe saameyn doona. Sidee isu waafaqaya inay jiraan arrimahan oo dhan tallaabo laga qaaday oo xukuumaddu ay ka samaysayna aysan jirin? Haddana madaxdeena ku faanaya maalin walba saad ula socotid waxaa tidin warbaahinta aad baad ugu dhuundaloshaan warka ka socda wadanka baarlamaanka soomaaliyeed maalin kasta dowladda waxaa la leeyahay lacagtayna la siiyo deeqaha noo sheega siday u baxday haddii lacag timaado dadku wadanku miisaaniyad buu leeyahay marka haddii lacag dheeraad oo badan lagu siiyo waa inaad miisaaniyadda dib u eegta oo aad u kordhisaa ama aad bedeshaa moogta marka waxaasoo dhan weli baarlamaanku waa ku isku day guddiyaal inay la xisaabtamaan weli xisaabtan dhan ah oo lacag yooga iyo miisaaniyadda iyo waxaasoo dowladdu samaysaa ma jirto marka waxaan la leeyahay hadda waxa la yidhaaho iibsiga iyo procurementka hay-addii la dhisay oo waddanka taalla weli lama hirgelin marka runtii anigu kolba waxaan khabiir weyn ku arrimahan xisaabinta iyo maaliyadda iyo dhaqaalaha anigu wax aada odhan karta oo anagu isku daynay inaan si cadaalad u eegno wax macno leh oo ay qabtay oo odhan kartay dowladdu waxbay masmaasa ka qabataa ma jiro waxyaalaha loo baahay haddaad rabtid inaad hadalkaagu qiimo yeesho oo aad leedahay waxbaad ka qabatay hantidhowrka guud waa inuu dowladda ka madax bannaan yahay oo yahay hay-ad banaanka joogta sida bangiga dhexo kale waa in loo baahan yahay xisaabiyaha guud iibiska oo ah procurement marka waxaasoo dhan waa howlaha harsan waana waxyaalaha la yidhi deynteyna laga cafiyo waa inaad hay-adahaasoo dhan aad dib u hagaajisaan marka anigu kolba uma arko wax macno leh oo aad runtii odhan kartid oo waa la taaban karaa oo masumaas wax lagaga qabtay aan usoo noqono arrimaha siyaasadda marxalad kala guur ayuu xilligan dalka ku jiraa waxaana jira kala aragti duwanaan ku aadan qaabkii lagu gudbi lahaa waqtiga afartii sanabana waa wax caadi ka abay noqotay soomaaliya in sidan oo kale murano siyaasadeedoo ku aadan kala guurka iyo farsamooyinkiisu ay yimaadaan sideed u aragtaa kala aragti duwanaana hadda jira in lagu xalin karo baarlamaankii waxay leeyihiin doorashooyinka iyo say u dhacayaan annaga go-aan ka gaari karna cid kale shaqo kumal dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalkana waxay leeyihiin dhulka dhigatada saad uga warqabtid doorasho kasta iyo xukuumad kasta xukuumad kasta waxba kama qabato howlihii loo xilsaaray waxay yidhaahaan waxaan waddanka u diyaarinaynaa doorasho qof iyo cod ah waxaa la sugaa sanadka saddexaad markuu dhammaado baa la yidhaahaa iminkaan hawshii bilaabana tii ka horreysa iyo tan waa isku mid weeyaan nasiib darro weyn weeyaan in howlo badan oo lasii turxaanbixin lahaa oo la qaban lahaa oo ay ka wada shaqayn lahaayeen waxaa kaloo nasiib darraa oo iyaduna arrintan saameyn weyn u leh in xiriirkii dhowr gobol oo ka mid a runtii goboladii waddanka iyo dowladii dhexe xiriirkoodii xumaaday shir ay wada shiraan oo arrimaha amniga waxa ugu dambeysay 2018 baa ugu dambeysay marka haddii dee xiriirkii dowladii dhexe iyo dowladii xubinta ka ah federaalka ay xun yahay saameyn weyn bay u yeelan doontaa waana waxaan hadda arrin cakiran aan ugu jirno runtii oo iminkana haddii la rabo in doorashadii lagu qabto waqtigii loogu talagalay oo ah bisha November oo soo socota in baarlamaankii oo dhan lasoo xulay baa loo baahan yahay marka arrintaasi waa arrin qaadanaysa waqti runtiina u baahan in laga shaqeeyo turxaan bixin u baahan waad la socotaa shir baa ka dhici doonaa dhowaan weekan soo socdaan u maleynayaa oo galmudug meedhu samareeb madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shanta dowlad goboleed ay ka qayb galayaan anagu hadda xusbi baan leenahay waxa la yidhaha badbaado qaran xusbiga keliya oo waxaa nahay soo saaray war-saxaafadeed wiigii hore soo saaray ama shirkaasi maalintuuna bilaaban ka hor baan soo saarnay halkaa talan anagu ka dhiibnay waana arki doontaa koobi baan nuqul baan ku siin doonaa taladan soo jeedinay baa ku qoran runtii war-saxaafadeedka haddaan nuxdeeda kuu sheego waxa weeyaan waxaan yidhi anagu mabda ahaan waxaan aaminsannahay doorashada waqtigeedii in lagu qabto hase ahaatee maadaama ay howlo badanna hadhsan yihiin waqtiga hadhsanna uu yar yahay
annagu waxaan idhi arrin farsamo oo qora maaha waqti kororsi maaha lagu darsanayo, farsamo oo ku saabsan sidii farsamadii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada 6 bilood ilaa 9 bilood oo ah arrin farsamo oo sidii doorasho loogu diyaargaroobi lahaa oo nidaamka la yidhaaho biometric ID oo taadag oo maaratay qofku uuna maaratay la xaqiijin karo qofku uu yahay. 6 bilood ilaa 9 bilood waa lagu dhammayn karaa in taas oo dhan dad badan oo waddanka ku jira ay maaragtay taa diiwaangelin lagu sameeyo. Taasina waxay suroobi karaysaa in dad badan oo 1,000,000 ama 2 gaadhiya ay codeeyaan. Lagama yaabo hal qof iyo hal cod waddankao dhan inay gaadho, laakiin 1,000,000 ama 2 waa tiro badan weyaan, waa meel fiican oo laga bilaabi karo. Waxaan idhaa anagu taasaan u aragnaa inay macquul tahay, waayo waqti waa yar yahay. Hase ahaatee waxaan ku darnaan dhahnay haddii ay jirto qolo aaminsan in doorashada waqtigeedii lagu qabto, aanan doonayna in 6 bilood ama 9 bilood lagu daro. Hase ahaatee rabaa inay doorashadii dadbaneed oo 2016 ku noqdaan iyaka waxa saaran baan idhi culays weyn baa saaran oo la rabo inay qanciyaan dadka Soomaaliyeed. Hadday doonayaan doorashadii 16 oo dadbaneed oo aan ku ahayd cadaalad darro iyo musuq baahsan oo Soomaaliya oo dhan ka warqabto, marka dadkii le waxaan rabnaa inaan ku noqono 16 oo musuqona baahiyey cadaalad darraduna ku jirtay. Haddii ay rabaan inay sidaas sameeyaan, dee waxaa la rabaa inay keenaan oo waqtigeediina ku qabanayaan, dee horumar baa la rabaa. 16 waa inuu waddanku hore uga mara. Waa waxaa dowlad kastaba dowladdii hore doorashadu ay xoogaa ku sii darto horumar sameysa. Marka meeshii horaan fadhiyana xal maaha. Marka qoladii taa riixaysa iyadoo ixtiraam loo hayo waa inay keenaan xal dadka qancin kara inay arintaasi dhaanto. Markaas taana intaasan anagu ka dhiibanay. Waa qodob wanaagsan, laakiin waxa weyn horta bal war saxaafadeedkan soo saarnay qeyb tii ugu dambeysay beesha caalamka baan anagu fariin u dirnay. Beesha caalamku waxaan idhi iyagu waxa kaliya ay door ka ciyaari karaan waa inay taageeraan geedi socodka dimuqraadiyadda ee shacabiga Soomaaliyeed hiigsanayo. Siday u caawin karaana waa dhaqaale, tababar, iyo maxaan ku dhahaa sidii doorashada maaragtay ay korjoog oo kale uga naqan lahayn arrimahaas oo dhan. Marka waa arrimo loo baahan yahay shirka lagu qeexayo arrimahan lagu jexjexayo ka dhici doona dhuusamareeb, in beesha caalamka oo kasoo qeyb gasha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo arrimahaas oo dhan in lasla soo qaado oo la yidhaaho muxuu noqon karaa dhaqaalaha la heli karaa, muxuu noqon karaa waxyaalaha hore loo marin karaa, loo sameyn karaa. Laakiin haddaad tidhaahid 200 iyo 300 waa dhaantaa tii hore, laakiin waxaan jecelahay in dadka Soomaaliyeed wax weyn hiigsan karaan oo wixii ugu yaraa oo maaragtay wixii ugu yaraa oo in yar tii hore dhaanta in maaragtay la dadaalo baan jecelahay. Dhinacyo baa jira aaminsanaan kara amaba aaminsan guddiga doorashada hadda jira inaan lagu aamini karin nidaamkaas oo leh mar walba waxaay meesha ka qaba inay u jinjeeraan dhanka xukuumadda in ay ka cadhijiriso doorashooyinka ama muddo kororsi rabta amase ay ku soo laabanayso kashaqeynaysa. Guddigaas waqtigooda hadduu dhammaaday bishan July inuu dhammaanayaan umaleynaya waa dhammaaday. Waxay haddii ay runtii is afgartaan dowladda dhexe iyo gobolada guddi cusub oo doorashay sameyn karaan oo labada dhinacba ay dad ay ku kalsoon yihiin oo laisla gartay oo dad karti leh oo hawshii leh. Marka xal buu kan arrimo badan baa u furan shirkan runtii ay keeni karaan, talooyin waaweyn bay keeni karaa. Marka haddii guddi cusub la sameeyo oo aasaaskeeda iyo dadka shaqeynaya ay lagu wada loo wada dhan yahay oo kalsooni lagu wada qabo, waa xal weeyaan baan u aragnaa anaku. Tii ka dhusan lahayd sidaas oo kale noqoto
runti culays ba saaran runti madaxda wadanka kuwa federaalka iyo kuwa goboladaba anagu war saxafadeedkayga waxaan ku dheeraanaan idi labadoodaba waxaan ugu baaqanaa oo xasuusinana kalmadarsan waxaan xasuusinana dawladda dhexe iyo goboladaba danta umada Soomaaliyeed ba ka weyn dant kasta oo shirka looga hadlayo ama han noqoto dana gaara ama seerabta han noqoto waa in laga hormariyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu doonayo labadoodaba waxaan ku boorinaynaa in wixii laga filayay oo umada Soomaaliyeed ka filaysay inay noqdaan hadii kale wadankeenu waxa weeyaan de wuxuu noqonayaa wadan runtii wixii yaray oo aan maratay muddadii 12 sano aan keenay wax baabaabay noqonaysa taasina waxa uu cuntaba umada Soomaaliyeed maaha waxaad soo noqotay musharax madaxweyne hadda ka hor ee dalka Masiirna waa soo noqotay runtii anigu haddaan ku sheego waxa su-aashaas weydiinta waxa weeyaan waa maxay xisbigana sheegaysa maxaad u taagantay maxaad aaminsantahay maxaad xisbiga u sameysay anigu waxa igu muuqataa maanta Soomaaliya isgoys bay joogtaa isgoys dariiqo laba dhinac aado bay Soomaaliya joogtaa isgoyskaas waxa weeyaan cawaaqib badan buu u yeelan karaa hay'adaha Soomaaliya 10ka ama 12ka ama 30ka sanado soo socda dawladii hore oo wadanka ka jiray oo ku meel gaarka ah iyo labadii ugu dambeeyso oo joogtada ahaa labadooduba dhaqaale wadanka soo gala ma jiray miisaaniyadda wadanku waa 304 bayd markii aan joogay imika 400 milyan bay gaadhay lacagtaas kala bar kamidaba cashuur iyo wax wadanka ka soo gala inta kale wadamada kale ay noogu kaba oo deeq bixiyaashii kuwaas ay noogu kaba doorashadani waxay ugu duwan tahay doorashooyinkii hore oo dhan waa laba arrimood oo waaweyn midda ugu horeysa waxa weeyaan hadii eebeed mucidu Ilaahay u siiyo inay wadanka taladiisa gacanta ku qabtaan lacag 20 ilaa 40 bilyan milyan maaha waa bilyan oo arrimaha ku saabsan badda iyo maaragtay gaasta iyo batroolka ku jira baa gacantiira soo gali doona lacagtaasi waa lacag Soomaaliya saboolnimada looga saari karo oo dadka Soomaaliyeed wax lagu bari karo caafimaad lagu siin karo dareegyada lagu dhisin karo xulbuulayaasha waaweyn oo dhaqaaleheena waa saddex weeyaan waa kalluumeysiga beeraha iyo xoolaha kalluumeysigu waa weli wax macno leh inagama soo galaan oo boqolkiiba shan oo kaleba wax dakhli inaga soo gala beerahana beerihii ugu waaweynaa ee nimankan xag jirkaaba meelo badan fadhiya markaana wax inagama soo galaan dhaqaalaha kaliya oo Soomaaliya hadda ku yara maaragtay ku socota waa xoola dhaqatada ay xoolaha dhoofiya marka waxaa soo dhan hadii lacagta badan ay timaado shidaal la sameyn karaa waxaa soo dhan lacagtaas lagu dhisi karaa kalluumeysiga lagu sameyn karaa beeraha lagu sameyn karaa dalagyada lagu dhisi karaa waxbarashada lagu sameyn karaa annagu marka xisbigeyga mabdi ahaan waxaan annagu aaminsanahay in loo baahan yahay dad soo muujiyay intay hawlaha ay qabteen iyo taariikhdooda oo kala dad hufan oo si maxaan ku dhahaa waxay soo qabteen iyo taariikhdooda iyo in la eego rekordkooda dib loo eego cid kastaba ha noqoto Soomaaliya waxay u baahan tahay dad ay dadka Soomaaliyeed aamini karaan oo kalsooni ku qabaan oo maaragtay hadii lacagtaasi ay timaado maamuli karo oo sanduuq lagu shubo sida wadamo badan oo tusaale wanaagsan baa jira oo Norway baa kamid ah oo wadamadan runtii khayraadka badan soo gala kamid ah oo maaragtay u maamulaan marka waa loo baahan yahay runtii in arrimaha soo dhan ee dadka Soomaaliyeed ay arrimahan ka doodaan oo runtii door weyn ka yaraan arrinta kale oo ugu weyn oo anaga xisbiga iyaga waxaan maaragtay aad iyo aad aan doonayno inaan maaragtay wax ka qabano umada Soomaaliyeed taladii wadanka banaanka ay ka joorta nidaamka Soomaaliya maanta ka jira oo ilaa laga soo bilaabay bageti oo dawladdu ku meel gaarkeed ilaa hadda waxa weeyaan qaabkan 4.5 kale yiraaho dadkii oo dhan iridadii baa laga soo xiray oday dhaqameed iyo dawlad markaa joogtay oo lacagtii dhaqaalihii wadanka haysata iyo dad kale oo dana gaara leh waxay markasta soo xushaa inta Soomaaliya dadkoo dhan iskuma qaadi karo laakiin xoogooda dadka ugu liita bay soo xulaan waayo kuwaasa xildhibaano noqda kuwaasa dawladana gala boqolkiiba 90 iyo jarjar wixii ka badan oo dadkii ficinaa oo Soomaaliya dhisi lahaa iridada laga xiray waa sidii ku jeerta oo kale daawanaya Soomaaliya Soomaaliya sidaa kuma socon karto wadankani hadii uu sidaa ku sii socdo caruurtii hadda da'daada oo kale dhalinyarada tahay oo da'daada waxa rabta 60 jir iyo 70 jir markaad gaadhid in weli meeshan hadda joogna
aan joogto taasi ma aha wax umada Soomaaliyeed runtii ee u cun maaratay ay staahilaan wana tan aaminsanahay hadalkii markii hore hordhacay arintan ku sheegay oo wax saxaafadeedkii kugu sheegay waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in albaabada la furo oo sida Soomaasiga ay cala daradarada loola dagaalami kara waa in salka la balaariyo dadka soo dooranaya xildhibaanada taa hadii la balaariyo salka lacag gaadhaysa ma jirto oo nimankii raba inay maaragtay meel kasta dhaqaalaha ka keena ay ku galan karaan xildhibaanada hadii aanan taa xal loo helin 20 iyo 30 sano xilli kasta oo doorashadu markay timaado halkii uun baan kamaysanaa taasina wax umada Soomaaliga marka anagu dadka aan aad fariimaha iyaga ugu dirnaa oo aan runtii kaambeenkayga insha Allah rajaynayna waa dadka waddankan 175 waa dhalinyaro iyo 30 sano waxay ka yar marka anagu waxaan leenahay fariinta aan meel kasta waddanka gudihiisa iyo qurbaha baan ku dhahnaa dadkiina banaanka jooga oo Soomaaliyeed halka ha fadhiina haddii aad isleedihiin anigu waan soo arkay waddanka 18 bilood aan joogay haddii aad isleedihiin dad baayni oo dowladdu hagaagsan inii keenaya ma dhacaso marka waxaan leenahay qof kasta deegaan buu ka yimid tuul uu ka yimid ku noqdo waddankii dadka wanaagsan oo aad garanaysaan jaaliyadeena ugu fiican dhaqaale siiya iyagu hal yiro hal soo doorto ayaa Soomaali wuxuu ka iimaanaya dhig cusub iyo hawo cusub oo la furo oo dadkaas oo kala hadeena taas dhicin nasiib darro waxa weeyaan nidaamkaas ee jira soo soo noqnoqonay aan insha Allah anagu hadda xisbiga iyagu muddo sanad ah baan runtii dad badan oo Soomaali reer kasta iyo baan kuna deegan kasta ba ku jira oo hadda la soo bandhigay dadku dhan og yihiin wasiirro hore madax kale dad baan ugu jira marka anagu waan ka fadhiisanay waa ka tashanay inaan xildhibaano runtii baarlamaanka soo galayna raadino iyo dadkii hoggaanka marka anagu sharax waanahay laakiin waa arrin ka timid dadkii aan anagu isku xisbiga lahayn oo kale laakiin hadda waxaa la sugayaa xisbiyada hadda jira waa kumeel gaar weeyaan weli ma aha xisbiyadii sida la leeyahay rasmiga ahayd ma aha marka talaabo kala hadsan hadda sida uu yahay marka musharax waxaad noqon kartaa sida hadda sharcigu yahay marka aad xisbi buuxa noqotid oo waxyaalaha hadda qoloyinkan gudigan doorashada qaranka ee madaxa banaan ay leeyihiin ilaa 10,000 oo qof baa lagaaga baahan yahay oo gobolada waddanka ku jira inaad maaratay ay isdiiwaan geliyaan laakiin waxaan anagu wadanaa wax shakhsiyaad ma aha waa wax mabaadiid iyadoo qoran oo qeexan baa jira oo dadka Soomaaliyeed arki karaan marka mabaadiidaasi waxay u taagan tahay waxaan rabnaa marka dambe inay shakhsiyaadka ka baxdo in xisbiga dhexdiisa dadkii hoggaankiisa isbedelaan ka dhex timaado marka aasaaskii uu maran anagu rabnaa runtii inaan sameyno waxaan jecelahay xisbigan inuu noqdo xisbi waara oo jiilal dambe oo Soomaaliyeed oo markaas runtii isbedelaan oo laakiin karti iyo wadaninimo iyo maxaan ku dhahay wax qabasho ay maaragtay lagu xulayo dadka ariyaari mahadsan yahay doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka ee Soomaaliya aqoonyahan bartay culuumta dhaqaalaha ahna musharax madaxweyne xisbiga badbaado qaran oo ah xisbi siyaasadeed Soomaaliya ka jira aad baa umahadsanahay dal jeer ugu mahadcelinay